صلى الله عليه وسلم وقاس علي وقاس نور وقاس محمد وقاس محمود وقاس محمد إن أو ما أنت نقول يمدي كلن كشنات وقاس علي وقاس كبرش بله هوية كلن كشنات وقاس محمد و waask beelaha goon laba ee kilinka shanaad iyo saaxiibaday aan wada joognay wabar maxamed wabar abdi islow cismaan sheekh waas abdi naasir iyo nabadoonnada xildhibaanada aqoonyahanada safiirka labada ambaashatoor iyo dhammaan inta fadhiisa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka ugu horeyso marxuunkii aan sababtiisa meeshaan iskugu nimid allahu naxariisto marxuun jeneraal yuusuf cali qasaay jannadii allah ka waraabiyo kitaabkiisa midigta allah ka siiyo intii uu ka tegay allah barakeeyo annagana ilaahay gadaashiisna ma fidnayo intaa kadib waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay waa run waxaan joognay meeshaan sabti ayaa dhibka dhacay axad waan umalaynaa sideed maalmood isniin waa weliba saan rajaynaya waqti badan aan hadda meeshaan fadhinay maalinta oo runtii noogu farax badan waa maanta xaqiiqa sababtoo ah dhaqankii beelahan qof ka maqan maanta ma jira nin kilinka naga jiray iyo nin joogay kulli maanta waa ku kulansannahay meesha waxay noo tahay runtii arrin aad iyo aad aan mataqaana ugu faraxsannahay intaasoo ahal ah oo duubab ah oo nabadoonno ah oo siyaasiyiin ah oo aqoon yahano ah xildhibaano ah waxaan leenahay maanta aada iyo aada guushii laabitaankeedii iyo xirmadii ay leedahay way heshay maanta alxamdulilah waxaan si khaasi usoo dhoweynayaa waasiyada iyo martida la socota ee noogu timidi halkaas fog soo dhowaada xoogaa waxaa iska suurtagal ah in curudkaana ee iga horreeyey wax alla wixii oo naga gaabtayna waa ka cudur daaranaynaa insha allahu tacala gurigii waa gurigiinni gurigiinni aada joogtiin wixii aad naga dareenteeno oo farsamo ahne gurigiinni waa wax kaleoo meel kale ma aha soo dhowaada waxaan umalaynayaa odayaasha aaday u daalan yihiin dad xalay erboor ku jiray saakii soo baxay hadda markii ay nasan lahayn annaga aan igana nala gartay oo dad intaas soddon ruux weyraan ay la socdeene annaa soddonkaba xataa inay yimaadeen raalli aan ahayn laakiin dadkii waa na fasaxeen marka waxaan leenahay soo dhowaada abtii ugaa soo dhowow walaalkay soo dhowow dhammaan inta kalenta oo bahda oo meesha joogta soo wada dhowaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu